الرحمن الرحيم داود يا هذا قد كسيت توسي وحا ugu jira عبد القادر عكاشة وكم ذا سراكيشة سرسرة ورسياسات كوابري عبد القادر ولس عطي حالته ugu dambeeyay dalku maray bal ugu horeyn in xisbigii معارضكاي وداني وحا uu ka qeylinaya xeerkii isa saarka doorashooyinka madaxtooyada oo guurta Soomaaliland dib u eegis inay ku sameysay muddo bil ah hadda muxuu hayday ay u ballameen bal marka hore qeyladan ka soo yeedhisa xisbiga wadani ee xeerkan ku saabsan xeerka muxuu ku arkay baad leedahay الرحمن الرحيم مركب جوهر هيسا وري محمد شيغلن آدي آد بان كو سلام يا ورطا وي أيامه ودن بيسي وحين أركي نبو قتاقن حيركي دور الشدا قولها برلمان كو سو قدبي و قوت دايما كو سو قدبي قوت دونا أي أصارتي قدي سو ناقشة oo aan u maleynayo inay imika qabsadeen muddo bil ah laakiin sida aan la socono waxaynu arkaynay qolada wadani oo qeylo ku dhufatay oo arinta leh wixii lagu heshiiyay waxaad moodaa inay guur jirayo xukuumadu ay lixlixinayaan marka aniga aragtidayda markaan qodobka ka hadlo horta waxaan aaminsanahay wixii odayaashu guddidii meesha abar jeclo ay soo jeediyeen in sidiisa loo tixgeliyo oo guurtidu ay qodobka tixgeliso iyadoo la eegayo cabashada ururada qaarkood iyadoo la eegayo cabashada gobolka awdal iyo ururka hilaac iyo ururada kale lamidka iyadoo la eegayo intaaba in la tixgeliyo waa ila tahay aniga oo waan muhiimadda waan saarayaa laakiin qodob baa jira weriyaan doonayaa dadka bulshada reer Soomaaliland inaan u cadeeyo wadani iyagaa wax qasaya iyagaana doorasho doonaya iyagaana inta badan qaylada wada xeerkan baarlamaanku ay soo gudbiyeen waxaa ku jira wax aan laysla ogeyn sideedaba guddida xeerka loo saaray ee baarlamaanka niman xildhibaano oo xisbigan wadani u badan iyo garyaqaano xisbiga wadani taageera ayaa xeerkan soo curiyey haba soo curiyaane hadday ku dayn lahaayeen taladii odayaasha ee ahayd doorashada isa saaran waxba ma ahaateen laakiin waxay ku soo dareen arrimo kale oo badan oo faragelin ah oo xataa ay ka mid tahay inay awoodihii madaxweynaha farageliyeen oo ay yidhaahdeen halkii markii hore agaasimaha komishinka doorashooyinka uu madaxweynuhu soo magacaabi jiray ayay yidhaahdeen waanu ka saarnay meesha madaxweynuhu soo magacaabayo marka wadanigu isagaa marna qaylinaya oo leh doorashaan wadaa isagaana wixii lagu heshiiyey wax dhexgelinaya oo wax kale oo buuq wada oo qas keenaya ayuu dhexgelinaya marka waxaan leeyahay guurtidu waxa ay wadani dhexgelisay meesha ee aan ahayn wixii lagu heshiiyey odayaashu ay soo jeediyeen inta ay ka saaraan wixii laysla ogaa ee ahayd doorashada isa saaran guurtidu hasii dayso waana sidaan anigu aaminsanahay waana sidaa aan u malaynaya inay wax u dhici doonaan qodobka intaasaan kaga tegaya marka muxuu ayday waxaa jirtay sidoo kale xalay toole in xafladda weyn ay ku qabteen magaaladii London ee carigii waddanka UK xafladdaas muxuu hayday ku dhaliilayeen haddii ay noqoto xeerkan iyo qodobo kale ku dul istaageen bal marka hore xafladdaasi adigu maxaad leedahay maxay u qabsadeen ee ka dambeysay horta xafladuhu waxa weeye xisbi kasta iyo urur kastaaba meeshuu doono xafladuhu ku qabsan karaa laakiin xafladdan ay xalay lana ku qabsadeen dee waxay ahayd ururka wadani xaflad ay dee madaxdoodii iyo hoggaankoodii sare isugu yimi waxaa laga filayay maanta maadaama ay dalku colaado ku jiro oo dagaal ay ka socdaan xagga bariga ah hadallo ummadda midaynaya inay ummadda u soo bandhigaan siyaasad cad oo ay kulmiyo ku bedelayaan dalkana ku badbaadinayaan khudbadahoodii markaan dhegaystay
wax umadda midnimadeeda iyo wanaageeda, wax ajanda ah oo ay xisbi ahaan ay umadda u soo bandhigeen oo ay leeyihiin waxa iyo waxaasaanu umadda u haynaa oo waxa iyo waxaasaanu kulmiyo ku bedelaynaa. Maan arag, waxaan arkay uun dad uun koox uun nin u cadhaysan Muuse Biixi la yidhaahdo cay shaqsi ah, aflagaada shaqsi ah, waxaan arkayay weliba boqor buur madow oo runtii aan ixtiraam u hayo de maadaama uu beelbeelaha Soomaaliland ka mid cimaamada u hayo oo runtii hadallo ku hadlay aan ahayn bahdii dhaqanka waxay ku hadlaan shaqsi cay, hebel waa saxaro, hebel kale waa saxaro, idaacaddii habar awasha laga caayi jiray meeday, kordhi caydii habar awasha, wax noocaasa oo aan dee nin weyno waxa weeye cimaamad sitaa uto ku hadal ayaa halkaa laga yidhi. Nimanka meesha soo taagan ee inale kulmiyaanu bedelaynaa oo isbeddel baanu wadnaa waa nimankii wasiirada ahaa ee shalay dalkan boobay, ummaddan qabyaalada geliyey, kuwii turfatooranimada iyo waxa weeye wax ku cuni jiray, kuwii waxa weeye iska oohin jiray aynu shalay arki jirnay, wixii baa intii arkaysa soo tubayn maanta inale waxbaanu badbaadinaynaa, dal baanu badbaadinay. Marka ummaddu waa idin ogtahay kulmiye idinkaa ka liita, ummadduna way iska kiin qaban doontaa ee waxa weeye kuwa maanta wax ku doonaya cayda reeraha iyo shaqsi cayga wax ku doonaya le kursi baad ku fuulaysaan, war ummaddu idin dooni mayso idinka iyo kulmiyaba. Kulmiyana waa la eryayaa, waddanina waa la eryayaa, ummadduna waxay dooran doontaa dad caafimaad qaba oo isku wada dalka iyo dadka. Marka Cabdiqaadir Cukaashow, gabagabadii sidee buu xalka Soomaaliland maanta ku jiraa iyo cidda ku habboon inay hogaamiso ummaddan ee maanta xaaladahan qallafsan ee siyaasadda dalku ku jira ka saari kartaa? Waxa weeye anigu arrintaa ka leexleexan maayo, cidna uma joojiyo oo waxa weeye xaqiiqada ayaan waajahaa. Maanta anigu laba waxa weeye laba qoloon baan halkan fariin uga diraya. Labada qolo waxa weeye xisbiga kulmiye, xisbiga kulmiye iyo xukuumaddiisa. Waxaan leeyahay xaqiiqada markaynu ka hadalno, hogaamintii dalka waa ku fashilanteen. Doorashada soo socota waa inaad keentaan hogaan cusub oo aan ahayn Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin. Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ummadda ha hor keenina, dib isugu noqda reer kulmiyow, durbaan iyo huuhaha iska dhaadhicinina. Ummaddu waxay u baahan tahay badbaado. Kulmiye waxaa laga doonayaa inuu hogaan cusub oo shaadhkiisu nadiif yahay inay keenaan oo aan ahayn ragga maanta talada ku jira sida Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin. Kulmiye intaas aan leeyahay. Xisbiga u cid Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Waraabe waxaan leeyahay, Faysal isagu wuxuu wadani kaga wanaagsan yahay. Faysal isagu waa nin kala garanaya qarannimada iyo waxa weeye iyo xisbinimada, waa nin kala garanaya, waana nin qarannimada Faysal ku wanaagsan, waa ninkii libintiisa laba xaasido. Faysalna waxaan leeyahay, war inaadeerow anigu weynu isnaqaan Faysalow, siyaasadaadu waxay inta badan ku naaqustaa siyaasadaadu Faysalow waxa weeye cadyahow ku cunay ama ku ciireeyey. Siyaasada Faysalow bedel muddaad waday way biyadeli weyday siyaasadaasi. Markaa Faysal Cali Waraabe waxaan leeyahay, war maanta kulmiye iyo wadani waa la nacay, ummaddii naxli bay kula dhex jiraan. Faysalow maanta u cidkeen nin waxa weeye sharaf leh oo shaadhkiisu cad yahay oo Soomaaliland isku wadi kara. Hadduu doono ha noqdo ninkaa maanta maayarka ah ee Cabdikariin Moogi ama ha noqdo qof kale oo la mid ah, Faysalow maanta tanaasul adigu oo dalka badbaadi oo waxa weeye labadan masiibo ee wadan iyo kulmiye ka badbaadi oo maanta musharax ummadda Soomaaliland midayn kara, keen xisbigii u cid si ummaddu ninkaa u wada doorato. Hadalkayga intaasaan kusoo kabina, shacabkana waxaan leeyahay ballanteennu waxa weeye inaynu kulmiye iyo wadaniba meesha ka saarno, oo ama hadday waxa weeye cid wanaagsan keenayaan waxa weeye aynu doorano ciddii aynu u aragno dalkan iyo dadkan inay badbaadin karto aynu doorano. Hadalkayga intaasaan kusoo gabagabeeyay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdiqaadir Cukaashe oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee ururka siyaasadeedka Waaberi oo waraysi gaar aan kala yeelinaynay xaaladihii ugu dambeeyay dalka. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.